Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wafdiga ballaaran oo la socda madaxweynaha wasiirada xildhibaanada siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta kale ee badan dhammaan waxaan leenahay soo dhawaada madaxweyne soo dhawow adii wafdigaaga aad baan ugu faraxsanahay waan kaga mahadcelinaynaa inaad noo timaadeen la isugu yimid shirkii wada tashiga dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb shirkaas oo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax ayaha Soomaaliya u fiican waqtiga iyo xaaladda hadda lagu jiro oo dalku marayana ku aadan tashigiisina hadda uu halkaan ka furmay waxaan leenahay madaxweyne adiga iyo wafdigaagu ku soo dhawaada Galmudug ku soo dhawaada caasimaddii Dhuusamareeb waxaan leenahay maansho wanaagsan soo dhawaada shirkan wada tashiga Soomaaliya wax badan bay ka sugaysaa ama ay ka rajeynaysaa in inta laga rajeynayo laga helo ama ay ka soo baxdana waa rajeynaynaa waxaanan u kalsooni badan ku qabnaa dadaal badan ku bixinaynaa in law aysan rajada iyo waxa dhagaha iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed u fiican inay ka soo baxaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay madaxweyne adii wafdigaagu ku soo dhawaada gurigiinii ku soo dhawaada deegaankiinii ku soo dhawaada dadkiinii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo marka hore salaan kadib assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu reer Galmudug gaar ahaan reer Dhuusamareeb soo dhaweynta aad iyo aad oo qiimaha badneedina soo dhaweeyeen aniga waftigii ila socday oo aan isleeyahay waxay ahayd waqti munaasaba xilli roobna da'ay qabowna uu jiro waan ka cudur daaranaynaa soo daahistaan soo daahna iyo dadka inta badan garoonka joogay culaysku ku dhacay taa madaxweynuhu adiga wafti adiga martidaada wasiir golaha wasiirada iyo xildhibaanadaada iyo dadka reer Galmudug gaar ahaan reer Dhuusamareeb waan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweyntii aad u kulleyd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd ficlan waxaan dareemaynaa inaan guriganagii oo maanta aan isleeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqeynaysaa waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaago xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco iyaga marti loogu noqdo wuxuu noqonayaa shir taariikhda galay waxaad xusanaysaan xilligii garoowan iyo garoowatu iyo shirar la odhan jiray waqtiyo adag oo kala guuraha Soomaaliya maanta xaaladday ku jirta waan iska garanaynaa waqti iska yara adag waddan walibana markuu xaaladda doorasho u soo dhowaado waxaa iska bilowda karaas siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagma laakiin maanta Soomaalidu waxay aad u soo wada fiirinayaan Dhuusamareeb war laguma shiri jirin meelihii la tegi jiray mayna hayna talow waxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajeynaya waliba inay wax fiican oo ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo Soomaalinimada iyo Soomaalidaba u fiican way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikh inaad maanta shirka marti gelisaan oo dowlad goboleedyada inta isugu yimaadaan maanta idinkoo waliba waqtigiina hadda cusbaa xaaladaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna hawlo badan hadda ku jiray iyagaan ururin lagu jiray inaad soo xilqaantaan oo kulli intaad soo ururisaan culayskaas oo idinku dhaco waxa ka dhalan doonaa ka fiican aad baan taas idinkaga mahadcelinaynaa waan rajaynayaa siduu walaalkay sheegay Axmed shirkaan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu ma aha shir dhib iyo shar iyo muddo midna ka shaqeynaya waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa waana rajaynayaa insha allahu shirkaasi markuu furmo dadka soo fiirinaya Soomaalidu dareenkay qabto inaanan riyadooda beeninaynin wanaagga ay ka filayaan inuu ka soo bixi doono haddii Ilaahay yiraahdo
aad baad u mahadsantihiin waxaan u malaynaya war wuu dambeeyaayo war markii wax la isiraada wax la soo sheegi doonaa laakiin inaan idinka mahad celiyo intayada joogteen iyo dhismaha durba aad madaxtooyadii dhisteen tallaabooyinka hore u qaadeen aad baan idinkuna ducaynayna idinkuna hambalyeynayna shaqada fiican aad haysaan waad mahadsantihiin